waxaan diyaar u nahay saar baa laydnii shiday inaan idinka tumno. Waxyaabahan soo maxamuud oo soo dhawow, maxaad barnaamijka waad la socotaan umalaynaya, maxaad kaga qayb qaadanaysaa? Waxa weeye inaad horta dadka run u sheegtaa muhiima way ma maqlaysaa? Si fiican ma ku maqlayaa? Dadka waxaan jirin looma sheego, xaqiiqada jirtana layskama indha tiro. Waxa weeye waddanka horumarbaa ka jira, barwaaqa ka jirta. Maxamuudow idhegayso, dadku inay ay jeel ogaadeen ka buuxaan 9,000 in ka badan oo bilaa xuquuqa oo bilaa xukun ku xidhan Mbemba, waxay u xidhan yihiin. Ma isweydiisay adigu dadka xirxiran? Waa Tuug, waa Ubo, waa Nabadiid, waa Ugaadindiid, waa cudur oo dhan baa xidhan. Cid kastana waxaa naga dadka Ugaadindiidka iyagu intay tira ahaan intay leegiyiin tirada anigu waxa weeye cid kasta oo Aabo Cabdi iyo maamulka suuban ka hortimaada waa la xidhayaa. Anagu tiradooda waruma hayo, laakiin inay Tuug yihiin, Nabadiida, adoo kala ah oo dadka Beenu sheegay oo kicin wada oo qabyaaladaystayaala ayaan naga ogahay. Kaa dhexgalo Cabdi oo mid baan kugu darayaa Cabdi oo marka qofku adiga uu ku diido uu yidhaahdo adiga xukunkaaga ma ogoli, dabeetana sidaa dembi buu ku mutaysanayaa miya? DDS ay dadka jooga waa dad aan qabiil ahayn, waa dad maamulkooda ogol. Labaad, waxaad ugu tiri ogaadeen qofka diida waa la xidhaa, haddana seed ii leedahay marka dembi qabiil DDS ay maaha, saysu qabanaysaa labadaada kelmadood? Cadar qabiil maaha, DDS waa dowlad. Waxa weeye dad jira. Waxaan eeg hadda waxaad igu lahayd qabiil weeye ogaadeen ninkii in badan oo ogaadeen diidaba u xidhan lambarkoodana ma hayo baad igu tiri, haddana waxaad leedahay DDS ay qabiil maaha, labadaada ereysay isu qabanayaan. Soo inaad been sheegaysa bulshada marka uma qaadan karto. Adar dhegayso, horta hay duwin anugu waxaan kugu yidhi dadka ogaadeenka diidan, dadka imika adu maxaa diidan tahay eeg maxaa dulmi hoo lagu hayaa didinta? Ogaadeen dulmi kuma dhicin, miyaad qabtaa adu fikirka? Dulmi kuma dhicine, adugu dulmiga aad diidan tahay ee lagugu hayo muxuu yahay? Adugu reer baad u hadlaysaa, waxaad leedahay jid waaqbaa sida lagu sameeyey, waxaad leedahay dad baa wax lagu sameeyey, waxaas dadka jooga wadanka wax ka ah waa jid waaq. Waxa weeye jid waaq way ka taliyaan, waxa weeye lacag yoobaad doonaysaan, waxaad imika doonaysaan inaad beelo ku kicisaan dadkii oo tidhaahdaan ogaadeen baa nagu soo duulay. Cabdi Maxamuud Cumar waa ogaadeen, dadku waa wada. Waxa weeye dadka gobolka jooga waxay u badan yihiin dadkaas uu ka soo jeedo. Muhiim waxa ah inay dadku maqlaan oo maamulkooda, dadka aanan ula hadlayaa waa dadka ogaadeenka, war maamulkiina ilaashada. Idinkuna waxa aad doonaysaan waanu garanaynaa. May idhegeysto, hadda waxaad tidhi way duuban tahay waxaan iyo anigu ma duubaya rekoordku u socdaa. Waxaad igu tidhi dadka ogaadeenka abaan la hadlaya war maamulkiina ilaashada, dadka ogaadeenkaasoo beel kamida maha beelaha DDS ay degtaa, adu maxaad usa u aqoonsan tahay? Adeer dhegeyso, dadka ogaadeenki waa beel dega meesha beelaha kamida, haddana dadku adeero waxa weeye adeer hayaaftoobin anugu waan ku dhegeystay markayge. Waxa weeye dadka meesha dega dadku way kala badan yihiin. Dadka meesha ugu badan anu waqtigan aan kula hadlaya jigjigaanka ala soo hadlaya, waxaad aaminsan tahay
shaqtiga inaad adigu leedahay baad aaminsan tahay, anigu inaan marti ku ahay baad aaminsan tahay. Waxa aad isku bahaysateen oo aad leedihiin ogaadeen baa inagu soo wari dhegayso wariyaa dhamaysto hadalka, wariyaa hadalka aan dhamaysto. Xabsigii kuma jire, yaa kuu sheegay baan ku yidhi inaan anigu sida aaminsanahay. Ma xogagaal ma awliyaa tahay? Adeero waan ku dhegaystay, waan ku dhegaysanayay horena waan kuu dhegaystay. Waxa weeye dadka aad la hadlayso ee aad beenta u sheegayso, horta waxa weeyaan dadka eega kuugu jira oo dhani waa dad reerkiina ah. Waxa weeye dadkii reerkayagu waxa weeyaan dhiig ha yeeshaan oo eega ciisaad nagu soo kiciseen. Waxaad nagu kicinaysaan soomaalidii yaryareed oo kale, idinkiiba waxaad leedihiin ree hebe. War soomaalinimo wax ka yar inaga inama deeqdo, dadkuna waa walaalo. Anagu waxaanu idiin sheegaynaa waxaanu idinku soo duulay meesha ma jiro, waxaanu idinku soo duulay iyo waxaanu idinka doonaynaa midna ma jiro. Dadka iyo dalka doonaynaa inaanu nabad gaarsiino, inaanu barwaaqo gaarsiino. Barwaaqa la gaaray waxa weeye anagu waxa aanu la dagaalamaynaa nabadiid oo idinku aad kow ka tihiin, oo waxa weeye nolol diid aad tihiin, oo naag baad u gasheen oo jawhar baad la shirteen. Waxa weeye adeeru waxaan idiin sheegaya, adigu aabaha iyo hooyadaa waxaad geysatay, qurbahaad geysatay, dadkii kalena waxaad doonaysaa aabayaashoodii hooyooyinkood in la xidho. Waxa weeye lacagtana waa diidaa, tuug baa tahay adigu. Waxa weeye ma doonaysid nolol. Cabdiow, kooflagaadeen maa kelmad kale ku weydiinaya. Hadda waxaad tidhi dadka aan la dagaalamayno waa dadka Soomaali saasan gaarsiin, laakiin idinka waan la dagaalamaynaa baad u tiri Cabdiow. Marka anagu maanaan muwaadiniinta dalka degan ka mid ahayn? Mar haddaad sheegaysa xataa degmadan aad joogto dadka degan soo kamid maahin, say u suuragalaysaa inaad soomaalnimona sheegata anagana nalayso? Waa kamid baad tihiin, laakiin Itoobiya onaag baad tihiin, onaag onaag jawhar baa idin wata. Jid waa wax tabanaya ma jiro. Waxa weeye jawhar baa wax tabanaya, jawhar baad noo soo raacdeen. Bal u fiirso wariyaa dib ugu noqdo jawhar. Ninka la yidhaahdo waa taqaanaa, wuxuu hogaamiyaa 40 milyan dadkiisiina isbeddel buu keenay. Qalin buuna wataa, qori ma wato, sidaan ku ognahay ururna kama tirsana argagixisaha. Adiga ayaa ku siiyey magaca la yidhaahdo jawhar waa argagixiso. Xageedse ka keentay? Waan ka keenay. Waxa weeye wuxuu ku kacsan yahay ninkani, dowladda Soomaalida ayuu ku kacsan yahay. Dhulboob weeye, waa nin doonaya inuu gobolkeena qaato. Idinkuna kiibaad soo raacdeen, sawiraan baad la gasheen, shirkiina iyo ujeedadiina. Warka ayaa kuu sheegay inaan kaa faa'iidaystaan rabo, ayaa kuu sheegay warka la yidhaahdo inuu gobolkeena inuu qaato, inuu doonayo? Meel kastay ku qoran tahay, wariyayaashii oo dhan baa sheegay. Habeen hore oo ugu dambeysay oo wiilkii yarkii fiicnaaye muxuu ahaa aad khaladeen muxuu ahaa habeenka dhoweed hadlayay, ninkii uu la hadlayay ee wariyaha ahaa waxa uu sheegay onaag in ay doonayso inay qabsato gobolkeena, idinkuna aad la shirteen. Wararkan iyagaa noo qaabilsan, anagu waxaan ognahay. Onaag yaad u taqaanaa adigu? Onaagta mas-uulka onaag kuleeyahay ma taqaan? Waa adiga mas-uulka onaagtu leeyahay? Magaciisa ma taqaan? Mas-uulka xukuma waa magafayaasha iyo jawhar. Magafayaashuna waa u adeegayaasha jawhar. Aan dhamaysto marka aan dhamaysto. Waxa weeye onaag waxa u adeega magafayaasha oo kow ka yahay maxaa loo odhan jiray kuwii joogay Maraykanka. Adigu waxaad tahay magafe Yurub kuwa jooga ah, onaagna ujeedooyinkiina idinsii dhex marsataa. Anugu waxaan idiin sheegayaa in aydan waxba ka qaadi karin DDSI oo dadka reer DDSI ay yihiin dad walaalo ah oo meel u wada socda. 90% korna waan u soconnaa idinku. Laakiin waxaad ogaataan maxkamad dil inaad ku wada xukuman tihiin kuwa aad beenta u sheegaysaan ee aad leedihiin nasoo raaca shaniila ka qeylinayay. Waanu hagaajinay shaniila. Talaabo noocee aad ka qaadanaysaan Cabdiow?
idinka soo diray, idinka waa idinka soo diray, idinkoo jid waa qabaa soo diray. Talaabo noocyo laga qaadanaya, maxay nagaga gudboon kuwaas talaabo noocyo laga qaadan doonaa? Waa la laynayaa iyagana, sida la idin laynayo si ka daran baa loo laynayaa. Anigu shiiha la qaanahay waxa weeye amar waxaan ku qabaa madaxa inaan ka toogto haddii ay guutada aad ka tirsan tahay magaciid kuwa gobolka rijmentigeed ka tirsan tahay adintaaanaga la hadlayna ageed adu rijmentiga aad ka tirsan tahay cabdi oo ma islaam baa tahay soo nin islaama ma tihid diinta maxaad u caysaa abana su gore anaga u sheegayna adugu maxaad maxaad u sheegide ku dhiibna adiga ninkaudaninkaasaadeer dhegayso anugu waxaanu ka qaadaynaa tallaabadii ugu habboonayd ee qof laga qaado go-aan waxaanu ka tooganaynaa madaxaanu ka wada tooganaynaa waxaanu samaynaynaa nidaam oranayalabada noocyo laga qaadan doonaa ugaaska ugaas mustafe isagaa intaynu ognahay hogaaminaya dadka deegaanka degan isaga hogaaminaya talaabo noocyo laga qaadan doonaa baa isleeda ma adigaa og inuu isagu hogaaminayo adiga imik cadaynaya inuu hogaaminaya soomaa hadduu isagu hogaaminayo maxkamad baa la horkeenaya adugu adaana cadaynaya dembigaumadiisa maalindhawe wuxuu sheegay in dibucurashada aanu diyaar ahayn ciidankana laga qaado isagu dembi ma wado hubna ma sito ugaasku laakiin wuxuu diyaar u yahay in ummaddiisa uu ku hogaamiyo xaqa lagana raro ciidamadan iyo dibucurashada dadkan lagu keenay dhulkiisa boobka iyo ku haya dhibaataynta adiguna nin shaala qaabaa tahay oo askari ah marka tallaabo noocyeed ugaas ka qaadanaysaa adeer horta ugaaskan adii sheegaysa aniga afka ay gelin waxaan laakiin anuu kuu sheegayaa kacdoonka kuwa wada oo hadduu isagu ku jiro iyo haddii cid kalaba tahay madaxa laga tooganayaa waxaan kuu sheegayaa kuwa imika jidwaaqa ee imika xitaa maamulka ku jira ee hoosta idinkala shaqeeya waanu ognahay kuwa maamulka ku jira dowladda dowladda ku jira kuwa dowladda ku jira ee wararka idiin soo diraya waanu ciqaabi doonaa waxaanu ciqaabi doonaa cid kasta oo idinka idin soo garab siisa xataa waxaanu ognahay ubada lafteeda qaar ubada lafteeda qaar ka mid inay gacanta inay idin siiyaan oo shaalaqa cabdi ismaqallo walaal hadalka waxaan ku wariyaa adiga kuu sheegay inay qaarna la joogay annaga warna soo siiyaan dabeytanada tallaabada ka qaadanaysa xogta xageed ka keentay waxaanu ka keenay war kasta oo deegaanka ka dhaca waad ogtihiin talaabatalaabawar anugu ma shaqeeya nabadgelyada iyo ammaankan ka shaqeeya ani maxaa nabadgelyada iyo ammaankan ka shaqeeyaa warka cidda idin siisa waanu ognahay waxa weeyaan magafayaasha oramada u shaqaynaya annagu tallaabaanu ka qaadaynaa cid kasta oo diidan dalka iyo dadka waxa u dana waanu ciqaabaynaa ballan baanu ku qabnaa waxa weeye aaba cabdi iyo cidda hogaanka u haysa maamulka waxa aanu ballan ku qaadaynaa inaanu garab istaagno waa fifa ayaanu leenahay cmc madaxweynaha qaranka annagu waxaanu idiin sheegaynaa gebigiinaba in aanu idin xasuuqayno oo aanu idin baabi'inayno cidna amar aanaan uga qaadanaynin layntiinu waa muqadis dhulka in laga raro amar ma laydinku siiyo weli maadaama ay dadkani ay dowladdii diideen cabdi maxamuud cumar dhegayso adar dhegayso annagu cidna loo calaamadiya ma jirto laakiin cid kasta oo ammaanka dalka iyo dadka khalkhal gelinaysa waxaanu ballan ku qaadnay inaanu midhmidh usoo qabanno oo aanu weliba sharciga horgeyno sharcigaa sarreeya meeshan wareen sharciga ninka sarreeya ma jiro sharciganu wuxuu u shaqaynayaa shacabka ayuu u shaqaynayaa hoyooyinkaanu u shaqaynaynaa aabayaashaanu u shaqaynaynaa waxbarashada ayaanu ka shaqaynaynaa waxa aanu danaynaynaa dadka iyagu inuu hormaro adiga oo dulle ah oo doonaya inuu oromo gacanta u geliyo gobolka ka aqbali mayno waanu ogol waxaanu ka aqbalaynin waxaanu ka diidna ubo oo aanu ka tirtirnay waddanka
waanu ognahay obbo iyo onaag iyo balaayo oo dhan in aad idinku gar waay shaar qacabdi kelmadii kelmad baan ku weydiinaya su'aal kale inaad iga jahil tirto oromo maxaad ka aaminsantihiin oromo adeer waxa weeye dalka iyo dadka ayay doonayaan inay gataan oromo waa dad nala dhashay oromo waa dad nala dhashay waa isu qabanayaan adeer waxa weeye oromada idinku aad la shaqaynaysaan waa oromo doonaysa inay dadka layso laakiin oromada gudaha joogta waa dadkayagii waa etoobiya waa dowladdii ra-iisul wasaaraha kasoo jeeda anagu waanu taageersanahay laakiin onaag iyo kuwaad idinku la shaqaynaysaan waa cadowga deegaanka cadowga deegaankana dadkiisiibaa difaacaya dalkiisiibaa difaacaya garaadkiibaa difaac garaadadan aad idinku xitaa aad garaad u taqaanaan ee idinla jooga magafayaal weeye turjubaad noocyadu intee leg baad u haysataa magafaha eriga la yidhaa turjubaad intee leg baad u haysataa mase fahamsan tahay eriga magafa la yidhaa ha waan fahamsan adeer waxaan fahamsanahay magafuhu waxa weeyaan nin halgamaaya baa tahay nin askari oo dirayska u qaatay inaan u baqan baa tahay cabdiow intee leg baad u taqaanaa fare u soco adeer waxa weeye anigu waxaan u aqaanaa magafuhu inuu yahay nin dadkiisa inuu iibsado oo onaag u shaqeeya oo jawhar u shaqeeya oo maraykanka kula shira oo doonaya dadkiisa iyo dalkiisa inuu gato kaasaan anigu u aqaanaa onaag iyo magafe adaana kafow idinkaana kafowga magafaha magafuhu maanu kii liibiya jooga ahayn ummadda xidhxidhan jiray ee ummadda u xidhnayd ee ciidanka badan watay ee dadka garaaci jiray aan sharciga u haysanin miyaanu ka ahayn magafuhu erigu miyaanu sida ahaan jirin maxaad dhaantaan kuwaa wariya maxaad dhaantaan magafaad facebookii baad dhigateen magaaladii baa laydinka seexan leeyahay ubbo ayaa idinsoo shidaalaysay iyo waxaa idinsoo shidaalaysay ubbo ubbaa qayqaylisay oo facebooka lagu yaqaanay reer d s i waa dad isku mida jawhar baad la shiraysaan ubbaad la shiraysaan mucaaradkii oo dhan baad la shiraysaan gacansaar baadna leedihiin waxaan ku daawanayno waa ubbo shaaliqa cabdi adugu gobolkeed kasoo jeedaa deegaan ahaan qoraxay baan kasoo jeedaa dadkii qoraxay garba lagu dilay inteen leg baad ka ogtahay iyo magaalada qoraxay degmada qabridahar ma ubaldokalasana sheegaysaa maya dadkii tallaabada ka qaadateen maxaad u cuskateen sharciyada cuskateen maxay ahaayeen ma ubay ahaayeen been baad sheegaysaa adeer wax la laayay ma jiro oo gobolka kale waxaa lagu dilay magaalada la yidhaahdo miyaan lagu dilin dhur waale iyo dhulkan oo dhan maa dad baan lagu dilin dadkaas maxay galabsadeen ma taageerayaal oona laf bay ahaayeen maxaa dad shacabkaa loo laayay bas leeda maxaad u disheen waaga kacdoonna ma jirin maxaad u disheen cabdow adeer wixii uba ee la laayo ee la dilo anagu nowedikumaanaanoanagu uba haddii la dilo anagu wax la dilay horta ma ogin gobolka jeegas wax lagu dilay uba kumaan odhan cabdiyow dadka shacabkayaa wax laayay hadda yaa la dilay o sheegaysaa dad badan baa la laayay haddii waana kuu sheegi karaa meelaha lagu laayay iyo goobaha ay ka dhaceen galaalshe ummaddii lagu laayay kuwii mulle lagu laayay kuwii mooyaha lagu laayay kuwii kale ee lagu laayay dhurwaalemaxaa loo laayay waa goorma dadka aad la laayeen sheegaysaa goormaa la laayay wa xilliyo kala duwan baa la laayay hal maalin lama wada lahayn dadkan daacuun kuma dhicin axbad baa laysay deg magafayaasha shaqadoodii ega waxay noqotay inay uba u doodaan oo yidhaahdaan ubaa la laayay waxay noqotay adeer waxay noqotay ubaa la xidhay inay yidhaahdaan
waxay noqotay unaag baa sidan tiri inay yidhaahdaan shaqadiini waa waxaasi anagu laakiin waxaanu ku sheegaynaa dad la laayay ma jiro haddii qofku dembi ka gala dalkana waa la dilayaa waana la xidhayaa dadka aada sheegaysana anugu meel lagu laayay oo aada adigu og tahay anugu ma garanayo mana maqal ciidamada iyo booliska rukamatiga isku xidhay halka maalin lagu dilay caruurta iyo ay ku jireen ilmahan qaan gaadhinaya 7 jirka intee in lagu qori qaadi karaa waa isleeda cabdi uba iyo dhasheed annaga nooma kala soqeyn laakiin wax aanu dilay ma jiro anagu waxaanu dilay ma jiro laakiin oo aad adigu og tahay anagu been inaad sheegayso dadku way wada arkayaan waayo cabdi tallaabada dambe goorma gobolka shaniile laga qaadaya tallaabada iyo gobolka jigjiga iyo intan hadda laga qaadaya hadda saacadda aan kula hadlayo ayaa laga qaadaya haddii ay 4-20 saaca soo socda haddii ay ka noqon waayaan maxaa la odhan jiray qaska ay dadka ku hayaan iyo kicinta bulshada beenta iyo propagandada ay onaag wado haddii ay ka noqon waayaan 4-20 saaca soo socda ballan waxaan ku qaadayaa inaad aragto iyaga oo 30-30 isugu xidhan oo suuqa saa u daadsan wariya anagu xabad la dhacayo xabad baad sheegaysaa cid kasta oo ka hor timaada amarka maamulka war anagu xabad cidna kuma dhufano laakiin sharcigaanu ma keenina dadkana sheegaysaan hadda cabdi waxaad tiri iyagoo 30-30 isugu xidhan oo laamida saa u jiifaan ku tusi doona 24 saacadood gudaheed soo hadalkaagaasi nin iska hadlay uma ekaanaysid adeer anagu ma hadlo anagu iskama hadlo anagu afkaanu kamaan hadallo amar iyo awood iyo talo iyo quwad ciidan intuba adeer dds sitaay intayan leg baa shacaba ka qaadi kartaa waa isleeda nin walba oo miyiga nin walba gurigiisa yaala qori nimaana qoriga AK-47 gurigiisa olinima jire waxaad isleeda way ku sahlayaan inaad shacabka leyn karto AK-47 nabadiid oo dhan waa ka aanu waddanka kaga sifaynay waa ka aanu ubo ku kala gaagaabinay waa ka aanu waxa weeye cid kasta oo doonaysa dalkan inay dib u qabsato aanu kaga saaray waa ka aanu habeen iyo maalin sneefer iyo AK-47 aanu ula soo jeedna dalka iyo dadka ee aanu doonayno adiga oo kale madaxa in madaxa lagaaga dhufto waxa weeye anagu onaag dooni mayno onaag dhashay baa tahay dalkaad doonaysa inaad iibsato xoolo cirdoon waxaad tahay laaluush qaataa lacag baad doonaysaan cabdiow waxaan ku weydiiyey haddii aad dalka difaacayso maxaa loo bixiyey degmooyinkii lagu daray canfarta maxaad uga dagaalami weydan kuwa lafteed maana degmooyin soomaaliyeed ahayn haddii aad nin soomaaliyeed eg onaag iyo magafayaashu caqlixumadooda cundhufu iyo cardayntu iyo gadhamullu baa la bixiyey haddaad muwaadin tahay askariya oo dalka iyo dadka u dhaartay inaad difaacdo mayna kuwaas waajib kugu ahayn mise kuwaas ciisa lahaa adeer dhegayso waa weeye onaag waxay ka hadashaa belbeleyti baa dad lagu laayay magafayaashu waxay yidhahaan bergereyti baa dad lagu laayay belbeleyti waa dowladda ayay hoos tagtaa dowladda dhexe ay hoos tagtaa adeer dhulkan aad sheegayso dowladda sare waxa ay amar ku bixiso laga hor iman maayo adeer amar waxaa ku bixisay dowladda sare laga hor iman maayo dowladda ayaa bixisay dowladdeena amarkaas ku yaala anagu laakiin degmooyinka iyaga adiga ogaanka dowladda sare amar ma waxay kusoo saaray dadka halkaa belbeleyti degan in la xasuuqo maya onaag baa xasuuqday dadka maayna xasuuqin dowladdu dadka nabadgelyadeeday ka shaqaynaysay dhakhaatiirta la geynayay halkaa wixii ka dhacayna dowladda deegaanka laguma eedayn karo oo dadkii waxba kamayna qaban ma odhan kartaan dowladda sare shaqo kule tuulooyinka la bixiyeena dowladda sare waxa ay bixiso dowladda sare halkaa aanu deynna amarka ina dowladda sare bixisay waxaan ku yihi adoo mirqaansan inaad dadkii colaad geliso difaaci kari weyda say kugu tahay soo nin fulayo ma tiid colaad aan geliya maxay tahay dadka wariya uma markaad dadka oromada aad barakicinaysa xabadda la dhacaysa adiga oo dirays xidhan cabdiow shaalaqaan ahay baati nin mas-uula baati mas-uulnimadaadaas kugu qadariyey
marka dadka kicinaysa hadana dadka ka difaacayna inaad dagaal gelisa soo ceeb kugu mahayn adiga anugu ciidanka aad sheegayso horta aanuma wadan ma tegin degmada ciidamada nimi booliisku ma tegin rukumatiga ciidan tegeyna ma jiro waxa weeye iyaga ayunbaa waxaan onaagunbaa waxaan sheegtay oo tiri ciidan baa noo yimid anagu waadna ogtahay halkaanu gallo way gallan tahay anagu badda maanaan gelin shacabka la laayay iyagaa ku shaqo leh deegaanka soomaalida waxba kama dhici karaan ta kale ha ku riyoonina inaad intaad aayar dibadda kasoo qayqaylisaan oo aad dadka kicisaan inaad ammaan ku imanaysaan haddana oo garabsataan dad qabiil nacayb ku jiro oo dadka kala qaadaya oo aad isbahaysa waxaasi wax ka shaqaynaya gobolka ma aha wax laydinka yeelayana ma aha jidwaaqna waa dadkayagii waxay joogaan jigjiga maalin dhow baa la xasuuqi doonaayo iyagoo sodon xidhan baan kutusaya iyo kuwa ciisana tallaaba laga qaaday tallaabada aan usoo noqonay jidwaaqbeenhaga sheegin horta been ha sheegin anugu kuma odhan way duuban tahay waxaad ku hadlaysay adeer anugu kuma odhan anugu waxaan ku yidhi oo keliya jidwaaq cabanaya ma jiro jidwaaq maamulkiibuu haystaa mid kalaan ku weydiinaya dadku waxay ku weydiinayaan inta badan haddaan kuusoo gudbiyo nin mas-uula baa tahay waanad ku mahadsan tahay inaad nagala qayb qaadaysa barnaamijka waxaanad noo sheegi doontaa insha allahu xerada aa ka tirsan tahay iyo ciidanka ka tirsan tahay nin macquula baa tahay waxaan ku yidhi ciidanka galay belbeleyti u gurmaday dadka askariga watay ama taliyaha watay ma taliye aanu toobareen buu ahaa oon ciidamada liib booliska ahayn nimankan aad leedahay meesha galan tahay ciidanba ma tegin halkaa wax ciidan oo tegay ma jiro oromada idinku tiri waxaa oromada aad soo wareysataan ayaa idinku tiri waxaa wax ciidan oo galay ma jiro hadaa inaad waxaad ii sheegaysaa been wey sodiga ule meeshaad aanu gallaa way galan tahay hadday galan tahay maxaad u geli weyday ood ummadda u difaaci weyday dad geesiyatiin anagu war waanu difaacnaa anagu inaanu dalka difaacnana waxaa kuu caddaynaysaa adeer bal arag adugu imika waxaanu samayno dalka iyo dadka inaanu difaacno oo aanu wax weeye nabadgelyadooda habeenaya maalin usoo jeedno adeer kabaha shacabku ku socdaanu nahay anagu waxa weeye shacabka ayaanu doonaynaa inay nolol ku waaraan kabihii shacabka aanu nahay nabadiid war anagu cid kuma tumanno anagu sharciga ayaanu horkeenaa dad cid aanu ku tumanaynaa ma jiro laakiin adiga oo kale iyo kuwa jidwaaq sheeganaya jooga qurbaha afkoodi facebook afkoodii noqday oo eega ina daawanaya oo waa midmid baan u tooganaynaa ballan weeye taas miyaanay cabdi o miyaanad sharciyada lagu dhigan haddii maqoriga sida loo qaato baa lagu baray adeer anu sharci tababar baan qabaa intaasoo jeer baa maxaansharcigaa lagu dhigay sharciga etoobiya dastuurka maxaa loo jira kala sarraynta habsami socodka maamulka waxaasoo dhan baan bartay maxaan ku qaatay darajada meel laska keysiya hadda xuquuqda shacabka ka hadlay ma taqaanaa cabdiow maxaad nooga sheegi kartaa 1 iyo 2 adeer waan aqaanaa xuquuqda sharciga iyo shacabku si u wanaagsan yihiin shacabku in loo shaqeeyo in la ilaaliyo dhakhaatiir caafimaad waxbarasho biyo waxba inuu shacabku helo nabadgelyo iyo ammaan anaga xagga horumarinta maaha shacabku qodobo dastuuriya kuwaas maal biyo iyo waxbarasho maaha cabdi oo qodobka 16aad xuquuqda shacabka wuxuu ka sheegayaa in qofku uu xaq u leeyahay amnigiisa in la sugo iyo xorriyadiisa ma aha waxbarasho iyo waxaa kama hadlaya ubadii oo dhan baa kuusoo gelaysa balaag ba imika kuusoo qoraysa dhegayso adeerow afka nabadiidka aa ku hadlin adugu ha igula hadlin afkii nabadiidka aniga waxaad ugula hadashaa nin muwaadina haddaad tahay oo wax garanaya aniga muwaadin etoobiyaana oo dds u dhashay sidiisa ila hadal aniga sida nabadiidka ha ila hadlin iyo ubada
وبدا وحا اي كو سو شيكتا ايا دونيس انا دوله تيماتا انغ انغو وحا انغو وحا نو دقنا شعبكا ايانو الىلنا كبي شعبكا انو نهي شعبكا ايغا وانو جئل لهي markaanu nabad gelyadi ka qaadanay ningeesi adaatay wajigeegan saaray miyad wajigeega inaad ilaahada shid si aynu u hadalkay soo eegno tuug batin tuug anagu gaar baan ku jiraa saad tuug batin idinku ma jeel ogaadeen baa joogtaada xagee joogtaa suuqan joogaadeer maxaa halkan joog falaysaadu waxaan ogaanayaa gaarka aad ku jirtay iyo shaqadaad xilligan haysay waxay tahay baan inaan ogaado rabay inaad mas'uul waajibkiisa gudanaya inaad tahay nin gamacsan inaad gurigiisa iska fadhiya aadar shaqaan ku jiraa shaqada qarankan ku jiraa habeenya maalin baan u taaganahay adiga oo kale ayaan dalka ka ilaaliyaa been iyo propaganda iyo kicin baad doonaysa inaad shacabka been u sheegtaan waxa weeyaan dadkaad isku diraysaan dadkii baad qabiil qabiil u qaybinaysaan waxaad doonaysaan inaad iska horkeentaan dad walaalaa ugu waxaad ii sheegaysaa inuu been yahay waxaan ku garanayaa wejigaagaad ka baqaysa ningeesiyana waan ahay baad leedahay oo beritoole jid waaqan iyo ciisahan iyo cid walba waan xaadaynaa haddana wejigaagi baad ka baqaysa inaad dadka tusto se isu qabanaysa inaad ningeesiyata inaad wejiga ka baqdo masladahay waxaas waa been horta beenaalaata adugu marka koowaad beenaalaata war ciise la dilaya hal goormaan ku yiri anugu anugu waxaan ku yiri dadka qaylinaya ee beenta u sheegteen ee onaagtu diranayso ayaanu dilaynaa baan ku yiri anugu waxaan ku yidhi kuwa ra'yiga oramada ku shaqaynaya jidwardiintciisa wax la yeelay anugu kuma oran kumana oran karo diinta iska da nin meel qaangaar ahayn cabdi macruur baa tahay sakiir baa tahay diinta ma darajaad mooda in lagu dallaco adar waxaanaad ka sheekaynayso waa kicin waxaad doonaysaa dadki inaad isku dirto qabiil baad doonaysaa inaad u kala qaado dadkii qabiil nacayb baa kugu jira qabiil nacaybadugu tii hadda adigu cabdi waxaad noo sheegtay inaad ciddaad la hadlaysaa tahay beesha ogaadeen beelahan kale ee ogaadeen diidka dad badan inay uga xidhan yihiin oo dad badan oo ogaadeen diida la xidhxidhay kuwo kalena dhiigga dhegta loo dari doono waxaan qaylayana laga shaqayn doono waxaan kuu sheegay dadka ogaadeenka eed laynaysaay kuwan xabsiyada ka buuxa 90% ee ku jira xabsiga ogaadeen baa 98% weeye maxaad kuwa usii deen weyde mana kuwaas ogaadeen ahayn adar ogaadeen iyo cidi doonaha ada cidi sharciga gafka gasha waa la xidhayaa cid sharciga gafka gasha waa la xidhayaa sharciga mahudheel jeelka mahudheel baad moodaysaa rag in loogu talagalay soo ma ogid cid kasta waa la xidhayaa anugu kuma odhan ogaadeen baan la hadlayaa waxaan la hadlayaa dadka red d s i baan ku yidhi anugu dadka red d s baan la hadlayaa dadkaygaan la hadlayaa cid kasta oo qabiil nacay ku jiro dadkaygow ha u joojinina waxa weeyaan dadka wax la dilaa ma jiro adeer horta d d s wax la dilaa ma jira sharci baa la horkeenaa qofka sharcigu qofku waxa uu siiyo ayaa sharci ayaa waxa weeyaan laakiin adiga iyo jaajuusiinta kuu jooga jigjiga ee warka kuusoo dira ballan waxaan ku qaaday inaan anigu iyaga oo xidhan kula soo hadalsiiyo adiga inaan kula soo hadalsiiyo ballan baan kolley markaa sidaa u dhaaranaysa waxaan ogaaday warar badan oo xaqiiqa ah oo runta ku salaysan baad heshay dabeetana waxaas tiri war runaa la sheegay kuwa warka ii soo diray seed ku ogaatay haddan warka xaqiiq ahayn maxaad u odhanaysaakusoo diraaaalid oo kaala hadalnio bal ninka kale u dhibi kale inu ku dhaamo laga yaabay bar khaalid u dhibi inuu khaalid ku dhaamo bal u dhibi dhegaysanio waxa weeye dadka ha isku dirina horta dadka ha isku dirina dadku waa dad wada dhashay waa walaalo jigjigayga ma xigtid anaale adigu melihid laaji baa tahay adugu aad joogtaa qurbahaad kasoo qaylisaa magafayaal lagu shubtay lacag yar baa tihiin jawhar baad u shaqaysaan ubaad u shaqaysaan waxa weeye nabadiid oo dhan baad la shaqaysaan waxa aad rabtaan waa waxgo yar oo lacaga lacagta aad doonaysaanna aabihiin maad u sheegataan maad madaxweynaha usoo sheegataan waxaad ii sheegatay inaad gobolka qabridaar qoraxay kasoo jeedaa ama magaalada qabridaar waxaad ogtahay raaca reer cabdilla fiixiye oo dhan inay xidhan yihiin waana niman reer qabridaara maxay dhibay geysteen baa sideeda iyagu reer cabdilla fiixiye waxay geysteen maad ogtahay adu wariya maaheegmogi in calashaco warka uu kuu sheegaa aniga haylayman
haddii cid la xirayo waxay geysteen nin bay ku dileen gudun bay nin ku dileen wariya gudun bay nin ku dileen gudun bay nin ku dileen waa la soo xirxiray waa sharciga waxay ka mutaan baa la marinayaa waxa weeye adeer maxaa la odhan jiray ninkan in cali shaco aadihii baa jigjiga jooga haddii cid la xirayo ma hadalkiisa aad run moodaysaa wariya waxa weeye dembi bay ka galeen dalka laakiin intiina dadka kicinaya maxaa isleedahay baa loo dilay baa isleedahay kolley waan ku gartay gobolka qoraxa inaad kasoo jeedo nin dhaartayna waa tahay oo kolley laandheera oo inuu dadka xasuuqana rabo oo saad noo sheegto fiicanta waxaan ku ihi nimankii lagu laayay ee makaahiil ee lagu laayay meesha qorigle iyo babaas u dhexaysa maxaa loo dilay 10 qof ee lagu dilay halkaas 5 habar samataris iyo 4 ibraahinka ahaa iyo 2 muuse gumcadla yaa dilay de waxaa dilay ninka xasan soo baxay xasan soo baxay sirgaalka la yidhaahay ninka ay jeesh haysta ma u badaad u hadashaa marka adigu islaanta caashanaada ma u bay ahayd miyay ku jirtay islaanta ganacsatada ahayd ee ka shaqayn jirta meesha maxay iyadu ahayd ma u bay ahayd wariyaa ma waxaad maraysaan inaad uba kasta oo meel lagu dilay iyo uba kasta oo la xidhaa tiradan qof baa la xidhay ma ubaad maanta aniga yaad u doodaysaa oo aad makafayaashiini waxa idinla gasho ubadii anagu cidda la dilay ma ogin dhulkii u dhexeeyey bayaxow dhulka la yidhahda u dhexeeyey goday iyo meesha la qalaafo waxa maanta waa la raraya waana loo xaaday waxaana loo rarayaa dad soo degaya oo maramayd beeshaada ka imanaysa la soo dejinaya say ay suuragal u tahay in dadka laga soo raro halkaas oo laga soo raro degmada garbo lana soo dejiyo meesha la yidhahdo bayaxow miyaanay taasi gaf ku ahayn umadda banka adeer wax dhigayso banka bayaxow waxa weeye daaqsin dhul daaqsin dhuleed haboon oo aan xidi deganayn oo dadku in ay degaan oo dadku ay xoolo dhaqata beerilay ku noqdaan oo wax kala soo baxaan oo ay manaafacaadsadaan oo beera ka qotaan oo daaqsin haboonada ay weeye cid kasta oo degaysana dadkulagama qodi jirin haddaanad cabdi ogeyn haddii kale dhul ay manaafacaadsadaan ba xilli roobaadka ay dadkuna ka faa'iidaystaan so sidaa ma ahayn hedema wax kale ayaga lagu samaynaya baa lagu yihi maramayd degan ee laga soo raraya beesha cali yuusuf miyaa halkooda lagu barakeeyo haddii ay inta dad kale looga raraya meesha miyaana taasi gaf ahayn iyo qursi haddii aad ogaadeenna lahayd wariya yaa kugu yidhi cali yuusuf baa lasoo rarayaa oo halkaa la geynaya beenaala tahay waan ogahay reewgaas kooshin markay yidhahdeen degmo looga dhigi maayo meeshayda maramayd annagaa leh in la yidhi bayaxow baa la dejinaya waan la socdaa adeer waxaas waa propagandadiinnii iyo beentiinnii banka bayaxow waxaa lagu dadka reer d d s cid kasta oo wax soo saar la iman karta oo wax ka beeran karta oo degi karta oo dadka manaafacaad u keeni karta ayaa la dejinayaa cid laga xigaana ma jirto cidda cid u diidi karta oo ka hadli kartaana ma jirto adigu waxaanaad ka dhex wadaa muxuu yahay dadka eed ka dhex baadhayso ma shacabka deegaankaad adigu kala qoqobaysaa wariya cabdiw reerkiinu ma keligoodba waxqabad isle ma iyaga haliyey ama iyaga unba wax qodan karaa ummadda kale ma eberba dadkii kale maxaa ku dhacay ma arka waayadan xataa saraakiisha idinkunba haystee maxaa dhacay tuugbatin tuug adeero miyaan kuusoo tiriya inta reerkiina adiga ee sarkaalada tuug baa tahay meed ka saartay adoo si mas-uuliyadda u hadlaya oon odhanayn maxay baa tahay ha u hadlayn sidii dib jirka ma ciyaal suuq baa tahay adu wada caytamaysa maxaa kaa khaldan maad mas-uul ahayn shaalaqana waad ii sheegatay sidee u noqonaysa shaalaqa wariyaa dhegayso anigu markaan ahaa shambal anoo shambal gaarin 100 reerkiina abaa wada shihalaqa ahaa wariya oo anaga aan dablo anigoo kasoo gudbin ayay shihalaqayaal ahaayen oona maanta kuwii maxaa ku dhacay markaa ma arkay xagay tageen miyaad wada layseen xagay tageen miyaa la laayay cabdi waa kuwa wada shaqaynaya xilka haya ee wada shaqaynaya
ega ila joogan qaar shiyaala qayala oo reerkiina aamka la fadhiya oo jid waaqi saxda ahaa ee jid waaqa bugta ah u shaqeynaya jawhar aan ahayn jid waaqa markaas dadku isku xidhay samayaga ugu horeynaya mise kuwaas u dambeynayaan jid waaqa bari aad leen doontaa labada ay sheegtay inuu leen doono yaa ku jid waaqa bala leenaya ada hadda ii sheeg waxaa tiri gobolka shiniila dad ka qeylqeylay kuwa jid waaqa tallaabo laga qaadi doonaa baa tiri soddon soddonna waa loo xidhi doonaa afar iyo labaa sideed afartanka saacadood haddaynaad ka noqonin waxaad ku jirtaan war baad naga helaysaan dhaba baad tiri marka kuwa ma waxaas leedama iyaga ugu horeynaya mise way ugu dambeyn doonaan kuwa kuwa fadhiya haddahangool baad ku shaqaysataan hangool miyaad ku shaqaystaan iyagu inaanay dad hayn oo dadka dhalinyagu sida adigoo kale ninkaaga laandheeraha ee kibay ee hadlaya maad iyagu noqon karin maxaa u diiday sida maxaa ku ridaya waa sheekadiini waxaas iraad saasabaysaan anagu dadka beenta loo sheegay ee boodboodaya ee shiniila ka qeylinaya ee aan qabiilka ahayn ee nabaddiidka ah ee u shaqeynaya onaag iyo kuwa ka qeylinaya qurbaha ee nabadiidka ee magaca jid waaq wata ee beenta ka sheegaya ayaa la qaqabanayaa oo weliba tallaabo laga qaadaya baan ku yidhi anugu jid waaqaaawooda ma leedahay inaad ugu timaado maraykan ama yurub oo kale isoo qabato gudbisho awooda miyaad leedahay maya awooda aad sheegayso adugu kaale wadanki meesha laysku haystaa yurub maahe dalka kaale adugu dalka markaad timaado cabdi oo derbeen baad sheegaysaa marka afartan iyo sideed saacadood baad ii qabatay inaad tallaabo naga qaadayso kuwaad u jeeda kuwa dalka kula jooga un weye maxaad u odhanaysaa adan tallaabo kaa qaadaya ma kula tahay inaad saa dambe iman karta aniga tallaabo naga qaadayso maya kuwa aad beenta u sheegtay ee run mooday ee qaylinaya ee shiniila ka qaylinaya ee idinku qandaraaska siinaysaan idinkaa siinaya qandaraaskaad jawhar kasoo qaadateen baad in yar siinaysaan dhinaca kale ubbaa kasoo siinaysa in yar ubbo fikirkeedii ayaad iyo qaateen idinku ubbo fikirkeedii baad qaadateen oo onaag laydin soo dhex mariyey waxaanoo dhan ubbaa ka dambaysa halka waan isla garanay aan ka gudubno beritoole mudaharaadada deegaanka ka dhacaya baa layidhi ma ka qayb qaadanaysaa adu kuwa halkee deegaanka oo dhan lacagaha socda la qaybinaya dadkana lasoo bixinayo beri toole haddii allahu yidhahdo ama si u kala dambeeya beri laasaa dambe mudaharaada deegaanka laga qabanqaabinaya adigu kaalin intaleg baad ku leedahay maadaama aad tahay nishaanbaho dhegeyso adeeru shacabka lacag cidimo siinayso iyagaaanaya nabadgelyowaa sargaal kale ninka laga hido wata soo ma taqaani waa sargaal kale waa runtaa beri way soo bixi doonaan lacagna waa lagu bixiyey dhaqaalo badan oo miyada musmaasuqa la dagaalamin ato galahida amise kanalo adeer mudaharaadka aad sheegayso shacabku iyagaa kacaya iyagaa dalkooda difaacaya iyagaa usoo kacaya iyagaa soo baxaya cid lacag siinaysaa ma jirto cid dhiiri gelinaysaa ma jirto iyagaa nabadgelyadooda iyo noloshooda ilaashanaya waxa weeye cidda laakiin khalkhalka wada shacabkaa qabanaya askarta iyo ciidamada qarankaa qabanaya waxa weeyaan waxaa amar lagu wax kasta oo nabadgelyada ka hor imanaya aabo anigu waan u dhaartay dalkayga iyo dadkayga inaan difaaco waxa weeyaan naftaydan u hurayaa adiga oo kalena marna ma aqbali karno inuu shacabka been u sheego qabiil nacayb iyo been inuu dadka ka dhaadhiciyo inuu dadka isku diro inuu yidhaahdo waxaanu doonaynaa waxaad kusoo celcelisay dhowr jeer qabiil nacayb qabiil nacayb qabiilkee la necebiya baad isleedahay adugu ogaadeen baad neceebtahay ma ogaadeen baa la necebyahay miyaad ku ma anigaad iga maqashay mise cid kale aad ka aragtaa magafayaasha oo dhan ayaa waxa weeyaan isu bahaystay ogaadeenayaa kuu sheegay cabdi haddii aanad adugu haddaana tvna ka daawan ama qoraalkeel yaa kuu sheegay adiga inay necebyihiin facebook ma idinka oo keliyaa isticmaala dadkuna isticmaalaan soo maogi miyaad lagu aragtay annagoo wax ree hebele cid qoraysa miyaad ku aragtay weli afar iyo labaatanka saacadood qabyaalad iyo waxaad ka shaqaynaysaan ogaadeen baa meel qabsaday ogaadeen baa jigjiga ka saarayna soo kuwa dilaysaan maaha maxaad maxaa kalifay adigu se masuusoomati marka dadka caaya se imika ad leeda u hanjabaysa so soo ma ogid inay hanjabaadan ama waxaan ad leedahay waxbaan kugu samaynaya inay tahay dembi miyaana taa ogeyn laguna dacweyn karo dhegeyso adeer anugu
afka qabyaalad kuma hadlayo qabyaaladda adiga sharciga ku dilayaba anu kuma dilin sharciga ku dilaya adiga waxa weeye qabyaaladii ubo uba qabyaalad iyo qurun oo dhan idinku shubtay jawaar baa idinku shubay kacdoomadan iyo waxaan aad ka sheekaynayso sheeko ubaad wadaan filankiina oo dhan inaad nabadiid gacanta uu ku leeyahay waagaad bilowdeen ayaanu idiin sheegnay eegana jawaar baad maraykanka kula shirteen onaag iyo ubo oo iswata ayaa fikirkoodii iyo qabyaaladoodii xumayd iyo qurunkoodii iyo wixiibaad la yaacaysaan oo dadka doonaysa inaad ku kicisaan ballan baan kuoo kalena iga raallahow yaa magaca bixiye ubo uba uba se maxaa u taqaan uba soo wixii weelka wax lagu shuban jiray maahayn ubadu maana adiga kaa fiicnayn weel waxba ay qaadi jirtay waxuma samayso caana lagu shuban jiray adigiiyo ubada kee fiican baas leedahay wiilka adoo diinta caaya maanta iyo ubada kee fiican uba waa weel baan aqaan uba waa wax subaga lagu shuban jiray weyse lagu shuban jiray diinta lagu faafin jiray waxyaabo badana kasoo qayb qaata adu intee leg baad ka qayb qaata sideeda wanaagga ummadda adeer dhegeyso waa weeye diinesa waxtar badan adiga ubo adiga iyo ubada kee waxtar badan su-aashaedu waa sidaa wax kale oo kaasoo socday ma jiro aan ka ahayn inaad ubo difaacdo maxaad u taqaanaa adigu ubada yaa yaa uba bixiyey ubada yaad u taqaanaa adigu ubada ubo waa iyabaa isleedahay ubo waa nabadiidka dadka nabadiidka iyo ereyga af soomaaliga adoon khaldin ubada waxaa la yidhahdaa weel wax lagu shubto oo quluc ba dadka qaarna u yaqaanaa waana weel waxtar leh buu ahaa oo wax lagu xidho ma aabbahaba u bixiyey dadka magacii shaygan maxaase loogu bedelay markii magaca laga qaaday anugu wax halkan aad ku meereysanayso waxaan aad ku wareegeysanayso anu ma garanayo laakiin waxaan kuu sheegay fikirka aad wadataan inuu yahay fikirkii unaag inaad wadataan nabadiid inaad tihiin inaad ubada la shaqaysaan in aad etoobiyaan diid tihiin in aad dadka diidan tihiin noloshooda aad ka xun tihiin inaad qandaraaslayaal tihiin in aad ubada u adeegtaan ubadu inay mar kasta fariin idiin soo dhiibto inaad idinku fariimo usoo dhiibtaan in aad jawhar telefoonkiinu ilaa jawhar u dirtaan telefoon aydan life soo gelin waxaasoo dhan waanu ognahay deegaankana waa lagala socdaa dadkana iskuma diri kartaan qabiil nacaybkan iyo waxaan aad wadaana wax idinka soconaya ma aha maxaad qaadi kartaan waaye imika waxaad lahaydeen waanu dagaalamaynaa maxaad qaadi kartaan haddii aanu iminka intee leg baa isleedahay haddii lagu yimaado oo adu qorigaagan subaxa in lagaa furan kara soo moogid magaalada aad dhex joogtay da shacabka aad dhex joogtay 8 milyan baad rabtaa adoo qor yaroo aakayo laba qasnadood wata inaad ku gumaysato see u suurogelaysaa horumar baan gaarsiiyey 8 milyan 8 milyan waa kuwa aan usoo jeeda xilligaa aan difaacayo maxaad u qabanaysaa 8 milyan xilligan oo kale wa dadku way seexdeen xilligan maxaa laga qabtaa habeenkii dad baad baadhataan baa la sheegay maxaa ka jira yaa kuu sheegay yaa kugu yidha dad bay baadhaan tuug dhashay oo kuwa kuusoo warramay soo maaha beenaalayaasha jigjiga jooga kuwaasaa kuu sheegay soo maaha kuwa imika jigjiga kaala soo hadlayaan oo ku maqlaya soo inay qaar kula soo hadlaan oo habeen odhan kuusoo warramaan ma ogid waryaa oo dowladdana inta shaadhkooda soo hadhaan ay yidhahdaan dowladdan u shaqaynaynaa oo xilal qabtaan haddana unaag iyo idinka hoosteeda kala shaqaynaya ee jigjiga jooga soo maaha kuwaas yani warkaas xaqiiq soo muu noqonin inaad dadka istaajisaan oo dabeetana yani sharciga ee ku fasaxay qof muwaadin oo dariiqa socda aan dembina gelin inaad baadhato ama mobilka kala hadho oo aad sumcaddiisa iyo sharaftiisa oo qof dumara weliba aad gacmahaada ku baadho shareecada ku banaynaysa waa teebaa isleedaa marka diinyan u hadasha adugu